sorkay, Inggris sorkay. Waka waka ifki ya qosigu bihe iyad bahade anad kaysanno Waka waka ifki ya qosigu bihe iyad bahade anad kaysanno Abtirsimaya edna ya qabi Iska dafo yadiyo ayin musurur sana Abtirsimaya edna ya qabi Iska dafo yadiyo ayin musurur sana sayidina nabiyuna muhammad alayhi salatu wasalam sharaf bay nootahay gudiyeen inaanu isugu soo noqono maanta waftigii jamhuuriyadda soomaaliya ee ku sugnaa magaalada washington ee hoggaaminaya jamhuuriyadda soomaaliya mudane muuse bihi cabdi waxay la kulmeen ta guddiga arrimaha dibadda ee aqalka congress waxa aad iyo aad la isula soo qaaday arrimaha somaliland iyo maraykanka sidii looga wada hadli lahaa runtii waxayna arrintaasi ku dhammaatay si dhaxalgal ah oo labada dhanba isla qaateen wixii fekera ee laysla soo dhigay waxaa kaloo sharaf u ah guul madaxweynaha iyo waftigiisu in isla maanta aqalka senatsku ansixiyeen mooshin ay kaga dalbanayaan xukuumadda qaabkii somalilan iyo maraykanku u wada shaqayn lahaayeen inay warbixin rasmiya ka keenaan wayna sii socon doonaan shirarku horena waa u jireen marka laysku soo ururiyo inta aan markhaatiga ka nahay dhammaan shirarka sii socday ee ka dhacay dalkan aanu joogno iyo kuwa dhacayaaba waxay u eg yihiin kuwa u hogaaminaya guul ummadda reer somalilan meel kastay joogto waana runtii arrin la odhan karo waa markii koowaad ee arrin sidan u taxana ah iyo shirar daqiiqadba daqiiqad u kala baxaya ay somalilan ku kala bixiso dalka maraykanka
aadiyad baan ugu faraxsanahay runtii umada reer Soomaaliland waxaan la fariinta leeyahay shirkan ama safarkan madaxweynuhu hoggaaminayo waa safar runtii miro dhalay waxaad ka arki doontaan natiijada dambe iyo taariikhda soo socota aadiyad baan idin salaamay dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed